ونو مهضنا قيا مدعوينا جمهوريه الصوماليلاند مسبيح عبدي وحفلتنا شرفت له انو سوق من قابيي وعكلو سلاميا شرغدونا لبدا غله وعكلو سلاميا ونو دعاينيا اسغنا مدحويني هوري احمد محمود سيراني ولد نغه بخاي وان عافماد يو عمر دير الله او غبريو وحان سلاميا مدخده كلي ميشي جوجتا اما قورويلتا اما هل دورتي سومايلاند ولكن سوبي مرغي دمر بالو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وها وي مانتا وا وا مل فرحدين وي انغو رغي مركا لغدتي مركي حريه لا قاتاي سكول كي هريا دمهي 11 ريغا امتحان كي انترانيس كي لورين جري با مغلاي وا هير ماستر نو هالو نخريسي حسن الله هدري امتحان كان وحنا غا قاداي حسن علي عواله نتيجه دي با نو سو بخداي مركا انغو سوغينا انو احمد غري قالو ايا علنك لا ساراي لابد من اسبوع دوان جوي غرون كان مركي علنك لو لتشري علنك انجليزكا او غرون كان سكول سكول هابي هيدو حتى هو هلكن مساجد كان ابراهيم ديري كديسن ياهي سكول كيغا لها هبيكي بيرت حريه دوان جوي ayaamaha ayaamaha ku horeysay ayaa dadkii madaxdii xisbigii SNL ku jirtay ayaa xaruntoodii loo yeeray waxa lagu yeeray xaruntii xisbiga shaah iyo keeg iyo sharaab aan la siiyay waxa noo khudbadeeyay markaa ogdoomiyaha xisbiga ahaa ee chairman-ka xisbiga ee secretary general-ka xisbiga ahaa maxamed ibraahim ligal oo nagu yiri mustaqbalkiini ayaanu dhisaynaa anagu waa sii soconaa idinka u dhaxli doona idinka u xari doona waxaan xusuusiyay 2003 ayaa dowli waan sugayay dhaxalkii maanta waga aynigay rigi dhaxalka sugayay waxay la mid ahaa madaxweynaha maanta shaqo muuse biixa abdi de dhaxalkii waa naga gaadhnay daadayadii waxa weeye abuuanki qasim ayaa 1960 wuxuu tiriyay gabay gabaygaasi wuxuu ahaa geediga la labay meel fog baa loogu leeyahay guriga samayla lagu furo ayay gibishu saaraan geedigaas baa la soo kala dhaxlayay geedigaas waa kii xamarina geeyay waa kii aynu ka soo noqonay geedigaana maanta hoggaankiisa waxa haya mudane muuse biixa cabdi madaxweynaha ilaahay kugu galaday inaad geediga maanta hoggaankiisa hayso annaguna aan kugu garab taagnaano oo qalqalo u xakaala ilaalino farax nuur baasna murti lahaa murtidaas waa haa qalqalo uga geediga idin qadacaaya marka mudan madaxweyne waan ku wareer taaganahay waan ku barbar soconaa qalqalo uga man ku ilaalinayna geediga ee hoggaanka kuguma haysano ilaahay waxa kana jeenaya in geediga ilaahay ugu guuleeyo guriga samihii u saadaaliyay abwaankeenu weyna qasimna ama adiga ama madaxweynayaasha ka dambeeya oo ilaahay ku guuleeyo kuwii gaarsiiya guriyasamaha aynu rajaynayno madaxweyne maanta mandaqada waxa weyn baa ka socda arrintu innaga way ina dhaaftay inta isagu isubaa innaga isubaa inaynu muxaarifid iyo mucaarad ahayn way ina dhaaftay mandaqadii duulaan baa lagu soo yahay waa loo soo biyeystay yem yem iyo qadaad weyn baa u soo ciyaar guday haddaynaan tala midaysan iyo isku duubnaan iyo ismaqal kaga gudbina khatar baynu ku jiraa maanta waa ogtihiin oo dalkii weynaa dariskeenna ahaa aynu dhabar ka saaray aynu lahayn waa xuduudda idiin fayow waxa ka socda maanta waa ogtihiin iyaga naftoodii baa duulaa lagu yahay منطقتي عربيت كليل كيدي بين السوق يعني نول يوم منطقتي نقولي واقع هي وعنو غبي هيك راون إنه جو صفوف تاني سو قربا هاي سارة وس سلما إلى هنا وثلاثة ولا أجنا ووحي أنو كوكو كردين كرنا أنو كوكو كردين لو وحي أتلاقى ربطو إلى ده وروح على سامان في يقدر أنا إلى قبطنا aanu kula qabanno Soomaaliland way guuleysanaysaa loo maqan maayo
dadka waxa laga yaabaa intaan siyaasadda la socon istiid kayga in mooday in la kala tagi maayo tan waa la wada ilaashanayaa ninna ka yeeli mayno in dalkan iyo dadka khatar geliyo nin aan ugu dul qaadanaynaa ma jiro aan isku khilaafna siyaasadda laakiinse mantaqada nabadgelyadeeda iyo mustaqbalka caruurteena nin aanu ku ogolaanayno hadduu halkan joogo iyo hadduu dabad joogaba inuu khatar geliyo cod dheer waan ku dhawaaqaynaa ninna kama aqbalayno taa gudaheennana waa wax caadiya yaan la moodin inuu kala tegayo bayt alqasiidkeennu waxa weeye war somalilan waynu wada leenahay waananu wada ilaalinaynaa kii xumeynayana waynu ka qabanaynaa